dadka mushkilad baan kala haystaa iyo xoolaha mushkilad baan kala haystaa hay anigu xoolaha ma cunno hay marka hore cunis inaan cuno uguba talagalay ha laakiin markaan arkay ayagoo meel marayo baadiya baadiya ayaan sadaa war xoolaha iskula dad muslim ay ka soo lumeen u celi hay dabeetana waxa xooluna dad markii horeba shak iyo dad ma iga qaba ha waraabiyo wax un baa laga dhigay waraab markii horeba uqud bay iga qabeen uqud bay iga qaba dabeetana markay arkaan buuraano soo socda ayay arara dabeetana waxaan sawar waxa ka arare ka daba tago soo qabo dabeetana wuxuu ruwaan iriyaa deeb wuxuu markan soo gaaro dee la gacmo malihii aan ku qabtay micidii iyo ilkihii maasa yar qabo meeshii aan qabtay bay soo qabo dabeetana neefku wuxuu runtu dhaco dabeetana wuxuu markan arkay neefkii oo dhaawac oo dhiigi da'ay maxaa laga dhigay dee waxaan saabay warkana reerkii lahaa haatan dee seegi ku seegan bale iska hilbayso sidaasaan dabeetana ku cunaa buuri anugu marka hore ku talagal ma aha uma cunabi kolka sheekadaa uu adeegsanaymarka sheekadaas uu adeegsanayo wuxuu tilmaamaya siyaad barro oo waqtiyadii waxmaya dhowristataadka bay maasadan u tiriyi marka siyaad barro oo buu tilmaamayaaleh halkii waraabaha ku jiroo leh mar anigu xumays maan lahayn yidhi dee dalka hagaajiyu maan islahaay dadkii baa u qaatay dabeetana wixii inaan xumaynayo marka siyaad barro wuxuu leeyahay maqal waxaan ku haystaa muslimki iyo waraabaha mashaqada dhextaali iyo madmada uga kala galay inay tahay smandhaaf muudaaga xooluhu marka ay la kulantee muuqiisa aragtay lugaheeda maasha isna wuxuu majiraa uga daba maleegtaa celi maganta baadida ismaqiiqidiisi iyo mitidki iyo dadaalka hadba muruqu siima bal muxuu sameeyaa dee ilkaha u midigo micida u gacane ila wax kalama hayo micida u gacana ila wax kalama hayo runtu marka waa meelu ka adeegsa